فنانتي وينيد على ويني كوحدة حربي كتر سنيد نمع ياسين هاسكي هدي توي داشدي ايا يقدر القادة والله يو هدي وكداشدو اوليبا والبلو وكقدر القويج عيلك عدك قدر القادة ساني تشرين الا يو عدي ضبيبكي يدوذو وهيد مويان نمع هاسكي سي ان فنانتي لهيد باتاي ان بالكورا ماركي ديب وكوغو سو نقضى ان تلفشن هذا قار ايو ان اذكما قشوي ان ميلكلي والله هورتها وان لفج عي فاطمة ذاتي وحويان وقت جيم كهورت اللي جوجو وحال السمائي شرعي عبينا يا إنه قف قف هيسكي سكو هيسين ذاتي مركا محي هيدا كل كان أركي شيء كذاني وان فج عي هورت الرنهانتي وجابك يكون غطي ذات كنا فج عبين تبضن كل نقط ذاتي مركا سدا يقول ما قال إيمي كنا وحولي باللي يدي قبضو واي شيء كتاي هيسكا ووحي تري أنا عيالي ذاتي marka anigu halkan waxaan ka cadeynayaa inaan heeska anigu leh abwaankiisa meeyayna u yahay Cali Deere iyo Ciqaal waatay Cali Gab Coronel Kayga waatay heeska waxa la sameeyay 49kii dib waxaan maxay hadaan qolka kaydka heesaha uga la soo baxnay 2008 markii ay ahayd iyana anigu heeskan ku soo baxay oo ku qaad watay aan watay waan daawado televisionkeena ayaa heeskaasi ka daawaday nimco oo wuu yaala qolka keydka ee raadiyaha iyo televisionka jamhuuriyadda Djibouti isagoo markii ugu horeysay aanu arko uu ku jiray habeen caweys lagu caawinayay Abdul Qadir Umar Cali Idris oo ka tirsanaa kooxda Xarbi een way sa dhacdaa wax kastina waa dhacaan inkastoo imika uu jiro sharci iyadoo heesaha fanaaniinta lagaga daba qaado nasiib darro haddana waxa jira idaacado iyo meelo kale oo u fududeeyay inay heesahaasi bililiqada ah tabaan oo ay dad kale gaaraan si kastaba ha noqoto sida abwaanku soo sheegay heesku qisad dheer buu leeyahay oo maxamed cali kaariyo abwaan weyn oo la wada yaqaan ah ayaa hees u dhiibay xasan aadan samatar markaasii ayaa jawaabtiisii uu ahaayo wakiil ahaa cali markii labsiga wadeen ina kaariyo u diray diinkii labsiga wadeen ina kaariyo u diray dhiga rogashadiisii maanu igu soo digay markaad ina kaariyo u diray oo xaggaaya ina kaariyo u kacbaan ku yiri aniga iga tag marka magaf baad dhigatay marka ka hadlayay maxamed cali kaariye jacaylka malaha markaas aad yar diido waadiga leh nafsigiisi maanu igu soo degay isaga markii aan waxaan meel weeyahayd ka hadlay ayaan diiday marka heeskii uu ka hadlo wuxuu iska dhigay wuxuu yacnaa qofkan qofda uu sidoo uga hadhayn ayuu ka dhigay markaasaan ku yidhi haddeed wuxuu jacayl aduu iska qaado anigu jacayl waan daynayay dib kugu soo noqday adigana markaas anigii dib igu soo noqday marka waata marku dib kugu soo noqday waa heeskan uu ka dhawaajiyay yaa ina kaariyo doono aniga ida haddii waata aad baa ugu maasan tahay abwaan Cali Diriye Ciqaal sida heeska aad noogu qeexday waliba sheekadii uu ka yimiday uu ka curtay aad noogu sheegtay nimco adiguna kulli qof kasta waxa uu leeyahay ma qarsoomayo wuu yaala qolka keydka ee raadiyaha jamhuuriyadda Djibouti waxaa jirto hees muran badan dhalisay oo runtii adiga aad ku luuqayso waa heesa la magacbaaday Titor oo runtii aan ogahay inay tahay heesaha Soomaaliyeed ee barta internetka YouTube-ka ay dadka aad ugu daawadeen heestii ugu daawashada badaneed oo ilaa hadda markii ugu dambeysay oo aan jeegareeyay ay daawadeen 2 milyan 500 iyo dhibic
laba boqol iyo sagaal kun oo qofood uma maleynayo hees ka tir badan inay jirto een waa qaldan kara een taasna hadaan qaldanay waan kara algilnay laakiin waa heesta ugu daawashada badan inta aniga ma aragtay intaan heesaha bari ku dhax jirtay heestaasi een waxa dhacday in ay muran badan dhalisay ay fanaanad kale oo dalka reer Jabuuti nabaa yasiin lahayo aad ugu cabtay heestaasi bal heestaasi sheekada iyo maart heestaasi iska leh ma adiga raxmaan roosi ba iska leh hees hore looma maqlin mise fanaanadaasi nabaa yasiin ee fanaanada reer Jabuuti walaalaha reer Jabuuti gaar ahaan kooxda xarbi ay ka tirsan tahay intaan ogaahay bal noogeer dhac sheekada heestaasi aan horta aad baad mahadsantahay wiisha horta waan salaamayaa fanaanada qaaliga reer Jabuuti kooxda xabbi ka mid tahay waa fanaaniintii hore waa fanaanad Macaan Yasiin baa la yiraahdaa waa fanaaniintan aad u jecel ay ka mid tahay oo jeclaa inaan ku daydo aan heeskan waxa sameeyay Cali Gaab oo fanaan aad u qiimo badan abwaan oo gurigiisa ugu tagay waana madax Cabdi Gaab gurigiisa ugu tagay Cali Gaab hadda markan Jabuuti tagay baad mahadsantahay gurigiisa ugu tagay aad buu qiimeeyay caruurtiisa xaaskiisa baan soo arkay aan macallama kulmi nasiibkayga walaal heeskan waxa noqday dadkii u yeeshay maartay marka een u yeeshay nasiibka ay daawaday mar adigu dhowr sano korbay ahayd heeski marka idimay aqoon een fanaanadu waxay ka qaaday meel oo madaxa ma garatay heeski waan tuntay waan jeclaaday heeski marba qof uu qarxay heeskan uu qarxay laakiin fanaanadu waxaan arkay iyadoo international tv intii soo istaagtay itil because anuu waxaan adiga kugu hubin international kuma sheegi karo because sida anigu ku sheegay London bay ugu horeysay tv aan ka hadlo soo fariisto wali ma aad ka sheegin inaad adiga heesas leedahay haddii la ku helay walaalo waxa weeyaan international baan ka hadlayaa wax been ma sheegayo fanaanad baan ahay uu baxaya sheekadani anuu hore uga ma hadal ana lana ma dhihin haddaad fiirsatidna hoosta waxa ku qorna heeska ma ka daawanaysid original macyaasi ay ku qoran haa markaan macyaasi iyadoo dadkeena marka hadalka ay ka cabanayso fanaanada inkastoo ina dhin meesha ay kaga cabanaysana magacaaga lama soo qaadin laakiin fanaanad ayaa ma arag dib ugu soo looqaysa ayaa la leeyahay mid dadsaad u aragtay baan heeska qaaday cid kale ma qaadin kula daanigu bay ahayd macyaasi waa fanaanada aan u jecelahay maxay ahayd heesku doqofun buu qarxaan oo ay qarxay laakiin heeska nimca iska lahayd inkastoo imi kaaniga lagu yaqaano haye runtii maxaad fariin ahaan hadda caawa u marin leed adoo ka faa'iideysanayso telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo barnaamijka xadiga oo caawa martay ku tahay oo aad runtii ku cadeysay inaad heestaas adiga lahayd oo hees hore u jirta ay tahay fanaanadaas ay lahayd hees muddo hore la isku loobay ay tahay dib aad u cusboonaysiisay intaasoo milyan oo daawadan ay daawadeen runtiina meel walba aad tagtana lagaa codsaday in heestaas aad ugu luqaysa daawadayaasha wallahi heesku dawlaal hees aniga leeyahay nimca uu qarxi lahaaba laga yaabaa heesku qofun buu qarxay kulli raxmaroosi ahaan bay ugu qarxay laakiin walaashi waxa leeyahay heeska daanu kuguma haysan waad qaaday laakiin imkaana qaaday abwaankana waan kulanay nimca waxaan leeyahay waan ku salaamayaa wallahi aad baan u jeclay codkeeda laakiin heeska doktor anigu anaa qaaday mana haysto laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu heesku aniga ii qarxay waad ku ixtiraamaysaa iyada inay leedahay inay leedahay iigu horeysay for a little bit aadi aad waxtaraamaysa aad baad u mahadsantahay raxmo sida maaragtay qalbi furnaanta ah wanaaga badan oo aad maaragtay fanaaniintii ka horeysay aad u cuseynayso badanaaba fanaaniinta waaweyn iyo fanaaniinta hadda cusub mar walbaba waxaa ka hore ayaamihii ugu dambeeyey laga dhex arkay caqabado ama kalamaan duunaansho oo ku saabsan fanaaniinta da'da yar waxay qaataan heesaha fanaaniintii hore ee ka horreeyay dabcan waan garan karnaa nasiibka ay fanaaniintii hore lahaayeen kuwan hadda qurbaha ku bilaabay aad bay ugu yartahay markii fanka ay bilaabayeen inkastoo hadda ay aad u tiri bateen abwaaniin badan ereyadii ay saa iska tahay oo aad adiga ma aragtay aad wax u raadinayso fanaaniintii hore haddii aad wareysato waxay leeyihiin annaga heesta fanaanka cusub inuu qaado kama hor istaagnin laakiinse waxaan jecelnahay in fanaaniinta ay xusaan ay dhahaan heestaasi waxaa hore ugu luuqaysay fanaan ama fanaanada heblo hebel ama hebel hebel si ay u arkaan generationka hadda cusub oo aan taariikhdii hore la socon sidee baa u aragtaa adiga arxama ahaan
والله سدا ادغو افكا كو دفتي وي شو بتونه تيغي هيستن بانو هيسن ايدا ايغا وحايستن لحميستي اري ابوانكي موشيغيستي وحا ويان وحا دولت باي لهاين وحا دنبايس لكن انغو مانو هيسن ان ابوانينتا ايو بتونه تيغنا وحا نو هلني the last 3 years ان كل الدفنانينتا انت سمينو سمين لكن انغو حنو قبا فنان هيسكي سي لوبي هدان سو عصبونيسي انغو تكل هيسكي يو مر هورا دلي سو عصبونيسيو ولا هلباته كما قبو احترام احترام يا ريسبكت لكن سو مفرن ان لا في انت ان لو سو قره ان واحد كلا فنان كوين هبل هبل هذا وقرح بدنت هاي هدان نسمين هدان سمينينا مر ربو ان فنانين تكل او ما عرفتي سدادو كلا فنانين دمبه او رنتي قربها مغعنا كو يشاي او رنتي ادي اد فانك سوماليات أنا شخصي أهان أد بعد ما أردتي فنك سوماليات أصنع لسين أنتي دور لاتك سنة بربركي ودل كجري أد بعد إدكو ما تعلن ليا إن واتكو أني سفرانين أديكو كلاة والله دمرون بالا مقلاو إدكو أنا يعني كلاة إدنكو بينام سمينو ما دام فنانين تي عباش إنو قد تمد هدان سمينو يمك السمي هاستالقاضي سيد وإنو قفقي لها تكو سوقرتا إن شاء الله أد بعد فنانين تنو سلاميا